بسم الله الرحمن الرحيم. وحن سود وين يا مجابيستا مانتا في الزارو مجابي قليز وزير هذا. وحن نلاقي هنبليو وحن نلاقي هنبليو. إن بلنتي أنو عن قاضي مالنتي على مسارك. وأنو مدة سوماليات ملك استي جوجان كلها اللاجي. شعب الصومالي وحن أشيري إن المجابي دون في الزارة هيا له. oo ku shaqeeya in barnaamijkii aan hore u sheegay oo ahaa in dawladdan ay noqoto dawlad aan musmaas ku lahayn aan khilaafaad lahayn shaqo hufan oo hoos u dagtana leh taasi waxay dhashay maanta inuu ra-iisul wasaaraha soo magacaabo gole wasiiro oo runtii aan halkan ka arko inay yihiin dad khibraddii iyo aqoontii iyo kartidiiba leh aan u arko. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu hawsha idin fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn. Hawsha maanta noo taalla waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan golaha shacabka. Waxaan kula dardaarmayaa iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii waqti badan baa runtii noo baaqday. Waxaan rabaa inaan waqtigan uga faa'iidaysto golaha shacabka inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ansixiyaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna aydin siiyaan kalsooni iyo wada shaqeyn aydin siiyaan si aan uga hortagno qoladan argagixisada ah oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta jira. Maxaa yeelay dadkeennii waa baba'ayaan, xoolihii waa ka baaba'een, dadkii waa qaxayaan, waxaa haysta cudur iyo dhibaatooyin fara badan si wax loo gaarsiiyo ma jiraan. Hawsha noo taalla waxay tahay marka inaan amniga soo celinno oo aysan dhicin ilaahay idinkas annagoo ilaahay ka baryeenna dadaalkeedana gelinna in abaarahan soo noqonaya sidii aan uga hortegi lahayn aan falankeeda qabanno oo haddii dhacdana aan ugu diyaar garoobi lahayn. Dad badan yaa runtii hadda iyo xoolo badan yaa runtii hadda baaba'ay. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaali meel kasta ay joogaan ganacsatada inay gacan siiyaan dadkan abaaraha ku la'aanaya oo ku dhibteysan dadka qurbaha joogana. Waxaan ka codsanaynaa iyaga naftigooda waa mahadsan yihiin, dadaalo badan bay sameeyeen, dhaqaalo badan bay soo direen, iyaguna inay laba jibaaraan beesha caalamka. Iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan abaarahan runtii nagu daba dheeraaday. Waa mahadsan tihiin wabillaahi watawfiiq.